مسؤولين كترسن مملكة بونتلان أي مركز أمر هذا كصوص على استعمال كل عقدة شلين كصومالية تاسو عقبضة كل الدمان أي كم وجنين شعب كصوماليات استعمال كل عقها شلين كصومالية عمر سعيد ديري أي وربحين تان إنه صدري أنت بدل ما أنت واحد حنا شقيدة مجال الدجرة ويا عاصمة بونتلان إنك استع عبشوي إنك تجنين دجانة بونتلان مدين كي وجود بيسي وحنا عبشوي إنك صوبين إن ما أنت الحرة شقيدة مجال الدجرة ويا وحين شعب كبنتلان مدين كي وجودن بيكع بغين العجها شيلن كشمال جها مسؤولين كتر صندولة بنتلان أيام ما أنت وحي بأخذن شقيدة مجال الدجرو وحنا فرين أذق قدر شعب كرير جرو تليها الله دجالن كأرجع حسد مقدرات كبنتلان جنرال محيدين أحمد موسى وحين الشعب إذا الله أدي دي دشيلن كشمال جها إن الدولة كقاعدة تلعب هذا وين هذا وين لقيل قيلن وعن ربا عدو عدو العقدة الديدة محكمة بان لفولينا محكمة بان قينينا جيل بان قينينا شرعي وحكا قبعنا وافنين دومين ويهيه دومين قران ويهيه داد كالونا وشاقينا قبك العقدة الديدة عد كالونا وشاقينا وقادة الشيدة كلامانت وحي شركود أحمري مقالة قروا ويا عاصمة بنتلان قناع ستادة دولة دا حا مامول كالقبل كنقال مامول كالدقمدة يبنك يا دحا شركاس ايا waxaa looga hadlay lacagaha shilinka Soomaaliga taas ay muddooyinka ugu dambeeyay cabashadeeda ka jirtay deegaanada Puntland waxana soo xaafada oo akhriyay qodobadii shirkaas ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Nugaal Umar Cabdullaahi ko dawladda Puntland waxay go'aan ka soo saartay arrimaha lacagaha 3dii bisha August maalintii Khamiista magaalada Boosaaso magaalada Gansi waxa la ayiday go'aanki laga soo saaray oo dawladda Puntland ka soo saartay lacagaha oo ka hirgalay dhamaan gobolada Puntland oo dhan labo waxaa la qaadanaya dhamaan lacagta shilin Soomaaliga waan sumada kala lahayn oo sharciiga qodobka saddexaad lacagta hawlgabka waa ku celinaya hawlgab horta muxuu yahay magaalada Soomaaliga hawlgabka waa waxaan shaqeynayn wey ma aha lacag jilicsan ma aha lacag waa hore la sameeyay hawlgab waxa weeye lacagtii aan isticmaal gali karin ama jeexjeexan ama googo'an oo halka iska cad inaan qofna hantiisa ku bedelin karin waa la ognahay koonfurta Soomaaliya laga soo raray lacagtaas qofkii loo keenay waa iska reebaya lacagta googo'an weeye ama haydin ku dhibaato ama jeclaada qiimaha dollar dawladdu waxay u goysay 72 gacanta hore iyo gacanta dambe oo 28 kun intaas aa lagu sarifaya waa halka dollar cidii diida go'aankaas oo barnaamijka dawladda ka hortimaada ciidamada ammaanka waxaa la farayaa inay talaabo sharci ka qaadaan dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay u soo gudbiyaan laamaha amniga oo ay khuseeyso iyo maamulka degmada iyo gobolka markaas waa cad yahay maaliye kusimaha wasiirka xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland maxamed jibriil aate ayaa wixii sheegay inay ka hortagi doonaan lacagaha Puntland soo galaya isla markaasna wasaaradda maaliyadda Puntland wax ka qaban doontaa marka tayadii inaanu ka adkaano waanu kontoroolada xidno oo aanu hadda halka uga baahino oo u sheegno in lacagta Soomaaliga ee qaldan ee taa xalaasha aan ahayn aanay Puntland soo gali karin cabashooyinkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wixii ka tagnaayeen Puntland inkastaa jireen go'aanno hore u soo baxay inkastiisan dhaqan gelin Cumar Saciid Diiriya Televishinka Caalamiga RTN magaalada Garowa.